baarlamaanka 12aad labadii saaqal ayaa bilaabay Febraayo 12kii 2024 gudoodista dib u eegista iyo wax ka bedelka dastuurka 4tiisa cutub ee ugu horeysa gaarsiinta miyiga magaalo ee dastuurka waxa uu asal u yahay in bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan qodobada iyo faqradaha wax ka bedelka lagu sameeyay kuwa lagu soo kordhiyay iyo soo jeedimaha kala duwan ee xilibanada labada aqal cutubka koowaad waxa uu ka kooban yahay 9 qodob si la mid ah sidii asalka dastuurka u ahaa waxaana toosin lagu sameeyay dhammaan qodobada iyo 22 faqradood waxa xusid mudan in lagu soo kordhiyay ama lagu daray 9 faqradood oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka sidoo kale waxa la tiray 2 faqradood oo ku jirtay asalkii hore ee dastuurka xilibanada oo doodo adag ka yeeshay isla markaana aragtidooda ka dhiibtay ahkaamta ugu muhiimsan ee lagu soo kordhiyay dastuurka oo ah reebida in la caayo diinteena suubana islaamka sidoo kale cutubkan ayaa qeexaya u hoggaansanaanta dastuurka iyo xeerarka dalka daryeelka iyo ilaalinta horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaantisa faalooyinka waxay tilmaamayaan isbeddelka ku yimid asalka dastuurka ku meel gaarka oo noqon kara kaabid toosin iyo tirtirid iyadoo faafayn ka bixinaysa asbaabta keentay in wax ka bedelkaas lagu sameeyo qodobada la tiray iyo kuwa muhiimka ah ee lagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah qodobka koowaad faraqadiisa koowaad ee asalka waxay si isku dhafan uga hadlaysaa qiyamka iyo arrimo kale oo ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddase waxaa loo kala dhigay 2 dhigood faqrada koowaad oo lagu qeexay haybta jamhuuriyadda iyo qiyamka waxaa lagu kordhiyay ereyga muslima iyo sareynta sharciga farqada labaad oo siiqayn lagu sameeyayna waxaa lagu xeeriyay arrimo muhiim ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhisan tahay waxaana lagu kordhiyay si waafaqsan shariicada Islaamka dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farqada saddexaad ereyga sharci waxaa lagu bedelay xeer waxaa la tiray ereyga mabaadiida maadaama mabaadiida shariicadu ay farabadan tahay oo aysan ahayn mid kooban oo cayiman ayna keeni karto baahsanaan tafsiireed oo ku saabsan mabaadiida faqadan waxba laga bedelin farqadan sideeda ayaa loo qaatay ereyga islaam waxaa lagu bedelay muslim waxaa toosin lagu sameeyay faqadan farqadan shanaad nuxur ahaan waxba lagama bedelin balse waxaa lagu sameeyay toosin siiqo waxaa lagu daray heer federaal heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose iyo sidoo kale lana sugo sababta farqad lixaad loogu kordhiyay ah in hay'ad kasta oo dowladeed ay awooddeedu ku xadidan tahay inta dastuurka iyo xeerarka dalka ay siiyeen faqradani waxay xeerinaysaa in dhammaan dadka hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah ay qasab ku tahay inay u hoggaansamaan ku dhaqanka iyo talinta dastuurka farqadan waxaa lagu sameeyay toosin iyadoo si cad loo qeexay inuu yahay waxba kama jiraan xeer kasta go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka soo baxa heer kasta dowladeed oo ka soo horjeeda dastuurka waxaa loo soo kordhiyay farqadan in dowladda federaalku ay la timaado siyaasad ay ku horumarinayso kuna daryeelayso laguna ilaalinayo afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda si loo ilaaliyo jiritaanka afka Soomaaliga iyo dhaqankaba nuxurka farqada saddexaad ee heesta astaanta qaranka waa qolaba calankeed waxba lagama bedelin aan ka ahayn in lagu kordhiyay inay tahay astaanta dowladda federaalka isla markaana ay adeegsanayaan dowlad goboleedyada munaasabadaha rasmiga ah si loo adkeeyo midnimada qaranka farqadan waxay tilmaamaysaa bilad sharafta iyo maamuuska ay mudan yihiin calanka dadka muteysta iyo heesta qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka muteysta maamuuska ay mudan yihiin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaana xeer ka soo saaraya farqadan nuxurkeedu waxba lagama bedelin balse waxaa lagu soo kordhiyay in dowlad goboleedyadu aysan yeelan karin hees astaameed oo iyaga u gaara qodobada la bedelay kow ereyga dhulka waxaa lagu bedelay geyga maadaama ereyga geygu uu ka micno ballaaran yahay ereyga dhulka uuna koobayo dhulka badda iyo cirkaba waxaa ereyga sharci lagu bedelay xeer waxaa sidoo kale la soo kordhiyay ereyga wabiyada labo dowladda ayaa lagu bedelay ereyga dalka maadaama diintu aysan ahayn diinta dowladda oo keliya
sidoo kale waxaa lagu sameeyay si qiyo toosin. Saddex, waxaa la tiray erayga cadaaladda bulshada maadaama lagu arki karo meelo kale. Sidoo kale waxaa lagu daray kadib erayga jamhuuriyadda federaalka. Afar, waxaa loo soo kordhiyay faqradan in dawladda federaalka ay la timaado siyaasad ay ku horumarinayso kuna daryeelayso laguna ilaalinayo afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda si loo ilaaliyo jiritaanka afka Soomaaliga iyo dhaqankaba. Shan, farqada afaraad ee qodobka sideedaad, asalka dastuurka waa la tirtiray waxaana nuxurkeeda lagu daray farqada labaad ee asalka dastuurka iyadoo lagu soo saarayo xeerka habka lagu laalayo hakinayo am lagu diidayo jinsiyadda. Lix, farqada koowaad, waxaa loo qoray hab qaanuuneed iyadoo lagu daray heer kasta oo dowladeed ee jamhuuriyadda federaalka. Toddoba, farqadan waxay qeexaysaa in caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay tahay magaalada Muqdisho. Dastuurka oo ah heshiis bulsho oo u baahan in la gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuna kordhiyaan aragtidooda ku aadan wax ka beddelka iyo in wax lagu kordhiyo ayaa ah ahmiyadda koowaad ee dhaqangelinta dastuurka. Muwaadin, la soco qaybta xigta ee taxanaha dastuurkeena waa masiirkeena. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.